kulamad saacado badan qaatay waxaa magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay ku yeelanayay madaxweynayaasha maamulada Puntland galmudug Kirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubaland kulamadaas oo ay ugu wada hadlayeen arrimo la xiriira qaraabka doorashada madaxweynayaasha galmudug Kirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay dadaal ku bixinayeen in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ay ku qanciyaan ka qaybgalka kulanka u dhexeeya madaxdaasi iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhamaaday kaasoo maalmihii la soo dhaafay ka socday tendo ku taala xerada ciidamada cirka ee Afisyoni hase ahaatee saacadii la soo dhaafay ayaa iska yimid beesha caalamka iyo sidoo kale isu soo dhawaansho ay sameeyeen dhinacyada Puntland iyo Jubaland iyo madaxda Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in is-afgarad hordhac laga gaaray wararka kulanka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ay ku qanciyeen madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland inay ka qayb galaan kulanka guud ee maalinta talaadada ah loo balansan yahay in lagaga hadlo arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya warar kale waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ay dalbadeen in la qanciyo xubnaha midowga musharaxiinta madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare taasoo keentay in kulanka madaxda dowlad goboleedyada ay ku biiraan midowga musharaxiinta shalay oo axad ah waa maanta oo axad ayaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi si loo qanciyo waxaana sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble doorashada soomaaliya ayaa weli heshiis rasmi ah laga gaarin waxaana beesha caalamka ay wadaan dadaallo ku aadan sidii la isugu keeni lahaa saamilayda siyaasadda dalka oo aada ugu kala fogaaday arrimaha doorashada soomaaliya kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii la soo dhaafay oo ay ku biireen xubno ka tirsan golaha midowga musharaxiinta waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isku fahmeen iyo waa in ay isku fahmeen halka caqabaduhu ay ka taagan yihiin iyo hanaanka loo maareyn karo caqabadahaasi si looga gudbo warbixin shalay ayay sheegeen midowga musharaxiinta inay u gudbiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Muqdisho ku shirsan waxa ay tilmaameen in ay tahay warbixintooda aragtida la xiriirta xal u helidda caqabadaha hareeyay doorashada ee fadhiidka ka dhigay iyada oo maanta la filayo in guddoomiyaha aqalka sare haddii ay la kulmaan isaguna ay warbixin la xiriirta sida xalka uu arkay ka dhigaysan doonaan kadibna la soo saari doono war la xiriira waxyaabaha isku afgarteen iyo halka laga ambaqaadi doono meesha hadda la taagan yahay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa shaaciyay liiska 15 mudane kuwaas oo laga joojiyay qaybgalka kulamada soo socda ee baarlamaanka muddada xilheentooda uu dhamaaday qoraal ka soo baxay guddoomiyaha oo la ogeysiiyey madaxa habdhowrka golaha shacabka xogeyaha guud ee golaha ciidanka amniga golaha taliyahooda ayaa waxaa lagu sheegay in 5 kulan aysan imaan karin 15 mudane oo ka tirsan golaha shacabka xildhibaanadan ayaa sababaha lagu joojiyay qaybgalka 5 kulan ee golaha shacabka ayaa waxaa lagu sheegay inay is hor istaag ku sameeyeen furitaanka kulankii shalay ee golaha shacabka kaas oo buuq ka dhashay anigoo tixraacaya warqadda ka soo baxday xafiiska habdhowraha golaha ee ku taariikhaysan 27-ka bisha Maaj waxaan si waafaqsan bixinta habdhowraha xubnaha magacyadooda ku xusan yahay ee horjoogsiga ku sameeyey fadhiga golaha 27-kii Maarso oo shalay ahayd la joojiyey 5 kulan fadhi laga bilaabo taariikhda warqaddan iyo ku xadgudbay qodobka 16-aad qodobka 18-aad farqadda A B qodobka 19-aad farqadda koowaad B D iyo qodobka 28-aad farqadda 5-aad iyo qodobka 4-aad ee xorasaadka golaha xubnaha kale ee soo xadiray fadhiga golaha si ku talagal ah u saxiixi waayay maxdarka si ay hor istaag ugu sameeyaan guntanka waxaa la farayaa habdhowraha golaha in magacyadooda u soo gudbiyo guddoomiyaha si waafaqsan qodobka 28-aad farqadiisa 16-aad ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaanada fadhiyada soo socda ee golaha shacabka oo guddoomka ka joojiyey inay qayb galaan waxaa magacooda ay kaliyihiin xildhibaan cilmi maxamed nuur xildhibaan xuseen qaasi yuusuf iido xildhibaan mustaf sheekh cali dhuxulow xildhibaan cabdulaahi maxamed nuur xildhibaan mahad maxamed salaad xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan beene beene xildhibaan maxamed cali cumar xildhibaan faysal cabdulla guleed xildhibaan cabdulaahi yuusuf xasan alinki xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig xildhibaan jibriil cabdirashiid xaashi
وحاجي حلبا محمد أحمد أبتدون حلبا صديق حرسي ورفاء حلبا حسي عبد إسماعيل أولوي قان حسن يري حلبا صديق حرسي ورفاء حلبا عبد الرشيد حدق أيا لبض باح وحا أي شغيل إن قوانقا وقاتي قدوميها وقلاح شعبك ويهاي بنتشرع الدراء إسلامركا رئيسن أمر كيس وقان سمي دونين إن تيق دونال كل مدى صوص عدا يقلاح شعبك waxaan dhigi karaa runtii waxa weeye waa nasiib darro dalka in maanta xilligan xilliban oo haysta mataqaanaa awoodihii oo xillibaanku haysan lahaa taasoo ka mid ah xasaanada oo ah qodobka 70-aad ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo siinaysa xillibaanada inay dhibaato kaga imaan karin inay fikirkooda iyo codkooda si xorriyad ugu cabiraan in maanta gudoonka uu mataqaana gudoomiyuhu ashir gudoonka dhiin gudoomiyuhu ku takrifal awoodiisa waa nasiib darro ayaan dhihi lahaa sida caadiga ah waxaan hor taaganahay annaga mashruuc ka dhexeeya maxamed mursal gudoomiyihii hore mahad cawad gudoomiye ku xigeenka labaad iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed farmaajo oo ah inay waqti kororsadaan annaga waqti kordhintaas ayaan hor taaganahay waana hor taagnaan doonaa qofku aadi kari iyo qof sameyn karaan in dambe way arkaan dhammaantood xildhibaanadu laakiin waa jiraan xildhibaano ka baqanaya in lasoo dooran waayo hadday deegaanadii aadaan sidaasi darteedna extension karaba oo ay doonayaan in kuraastoodii loo cusboonaysiiyo wax damacana aan ka haynin ama aan kalsooni ku qabin inay reerahoodii iyo deegaanadoodii dib ugu noqdaan oo la soo sidaad ogtahay aqalkii sare ee baarlamaanku wuu xidhan yahay oo mushkilad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay dabcan kana waa xidhmaya anagu dagaalami mayno laakiin nidaamka sharcigan ku taagannahay dhib malaha in laba baarlamaan ay shiraan probleema anaguna shirkeenaa qabsanaynaa guddoon baan dooranaynaa shaqaa dhabanaynaa kulankii shalay ee golaha shacabka ayaa buuq dhamaaday kadib markii xildhibaanada kuwa mucaaradka ah ee badi ay diiday inay saxiixaan buugga xaadirinta kulamada golaha shacabka iyagoo sheegay in markaasi kulanka uusan ahayn ajandihiisa mid looga hadlayo cudurka safmareenka ee COVID-19 hay'eeshe uu jiro adanta kale uu ku hoos qarsan kaasoo ay sheegay in yihiin muddo kororsi uu doonayo in guddoonka golaha shacabka uu sameeyo madaxda muddoxileedkooda uu dhammaaday iyo hay-adaha kala duwan ee dastuuriga ee dowladda soomaaliya kulankani oo ahaa mid daba socday kulamo maadarmihii ugu dambeeyba ka socday magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo la xiriira sidii xaal waara looga gaari lahaa khilaafyada doorashooyinka ka taagan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaana la kulmay qaar ka mid ah madaxda midowga musharaxiinta iyagoo ka dhageystay warbixino la xiriira sida ay iyagu dhankooda u daneynayaan in la soo afjaro khilaafaadka jira si waddanka loo geliyo doorasho xubnaha midooda musharaxiinta ayaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle u sheegay in midooda musharaxiintu aysan doonayn in qallaasay siyaasadda mid amni in waddanku u galo balse ay doonayaan oo kaliya in doorasho xasiloon xor xalaal ah waddanka ka qabsoonto madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhankooda u sheegay in ay ku dadaali doonaan arintaasi iyagoo u kala dabqaadi doona cid walba isku haysta arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu madaxweynayaasha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu madaxda midowga musharaxiinta uu ka codsaday in aysan sameynin wax qalqal ah isla maraanta sina iyagu ay ka warsugaan maalmaha soo aadan ayna ka shaqeyn doonaan xallinta khilaafyada jira si dalka loo geliyo doorasho kulanka waqti badan qaatay ugu dambeyntii waxa ay madaxday ka socotay midowga musharaxiintu ay u gudbiyeen labadaan madaxweyne warbixin la xiriirta sida ay muhiim u tahay in madaxda dawladda federaalku ay ka tanaasulaan qodobo dhowr ah oo ay sheegeen inay hortaagin yihiin in heshiis la gaaro waxa ayna ballan qaadeen hoggaanka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug in ay horgeyn doonaan kulamada ugu soo horreeya ee ay yeelan doonaan si kastaba waddanka ayaa xilligaani waxa uu ka jiraa qalqal siyaasadeed oo la xiriira in aanan wali jiha loo bixinin doorashooyinka waddanka ka qabsoomi lahaa oo dhowr bilood ay raacday xilligii doorashada Soomaaliya ee la joogay